sida la socotaan maanta waxaan booqasho ku nimid magaalada Doolow Soomaaliya oo runtii aan ka soo bilaawnay inaan la kulanno madaxda deegaanka heer gobol iyo heer degmada warbixin naga siiyeen xaaladda dadka barakacyaasha ee ka soo barakacay abaarta waxaa ila socda ugu heliyay booqashada ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bini-aadanka iyo wafdi kaloo ka socda hay-adaha kala duwan ee UN-ka sida OJA runtii waxaan u nimid meeshaan inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta Doolow oo ka mid ah meelaha ay dadka ugu badan ugu soo qaxeen haddeertaan ee abaaraha ka soo qaxay iyo meelaha dhibaatooyinku waaweyn ay ka jiraan kaamanka qaar ayaan booqannay xaaladda dadka ay ku sugan yihiin duruufahoodana waan soo aragnay waxaana rajaynaynaa in markaan noqono warbixin buuxda aan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda aan ka sii doonno iyo baasha caalamkana sidaas oo kale aan insha allahu aan ka sii doonno dadka deeqaha bixiya United Nations-ka waxaan u soo waday madaxdeeda waxay ahayd inay ila arkaan xaaladda in gargaarka degdega ah la xoojiyo dowladda Soomaaliya waxay qaban kartaa aan deegaanka iyo dadkan u qabanno runtii aad iyo aad ayaa uga mahadcelinayaa soo dhaweynta ay odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka iyo guddoonka deegaanka iyo qaybaha kala duwanba ay noo muujiyeen waxaan leenahay Doolow la soo gaaro gargaar degdeg ah dad badan ayaa ku soo qaxay oo aad u duruufaysan waana arrintaasna waa shaqooyinka aan madaxweynaha oo muhiimadda markuu siiyey inuu ii magacaabo inaan noqdo ergegiisa gaarka ee arrimaha gargaarka bini-aadanka iyo abaaraha waa shaqada ugu horreysa inaan tago deegaanada oo dhibaatada ay ka dhacday la tegi karee ammaanka uu ka jiro kuwa kalena aan dadka haysta oo gacanta ku haya oo diidan dadka in gargaarka la gaarsiiyey aan la hadalno waxaan rajaynaynaa in dadkan dhibaataysan aan gurmad annaga dhinaceena dowladda Soomaaliya iyo dhinaca hay-adaha qaramada midoobay ay insha allahu heli doonaan qeyladhaanta caalamiga iyo midda gudahane aan wadi doono dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in siday isku gargaari jireen iyo siday isku kaalmeyn jireen in dadkooda iyo walaalahood u kaalmeeyaan xilli adagaa lagu jiraa waxaan ku jirnaa xilli afar xilli roobaad ay baaqdeen midka soo socdana aan la ogeyn inta uu la eg yahay runtii dadka u soo gurmada walaalihiin ah fursadda haysataan dadka inaa wax u qabataan oo ehelkiina ilaahayna ugu dhowaataan soomaalnimona ugu danqataan waa isgargaari jirteen waa istaageeri jirteen arrintii ha la soo celiyo waxyaalaha kaloo dhan oo lagu mashquulsan yahayna iska joojino aan gargaarka bini-aadanka iyo dadkeena tabaalaysan saan gacan u sii lahayn aan ka shaqaynaa hadduu ilaahay raado waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh